for your very, very kind welcome to me and to my team today. It's been a pleasure working with him in the past, and I'm pleased to have the opportunity to continue to collaborate in our new jobs. And waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan ku soo dhaweeyayno ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay James Swan oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore ku soo dhawoow Muqdisho, ku soo dhawoow Soomaaliya dalkana. Waxaan ku rajaynaynaa in qaramada midoobay iyo howlaha muhiimka ee dalka u haysana inay sii xoogowdo xiriirka iyo wada shaqayntaadana ay noqoto mid runtii aan aad iyo aad bulshadana ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay 2009 ilaa hadda, mar uu ahaa safiirka Mareykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa tani. Markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayuu ahaa in muddo ah joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey qaramada midoobay oo looga maarmi waayo aqoontiisii iyo waayo-aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaqsiyan qofaan si shaqsina isku naqaano, runtii in qaramada midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weyn inoo tahay. Maanta waxaan ku soo dhaweynay xarunta dowladda hoose Xamar, maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan ku soo dhawoow shacabkan gobolka Banaadir. Shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligood buu u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalkan horumar u gaari lahaa. Marka maanta waxaa hortaada fadhiya waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaa labadooda kalmana tiraahdo, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa maamul gobolka Banaadir haddii aan nahay iyo degmooyinkii iyo dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furanna kugu soo dhaweynayno, kuna ballan qaadayna inaa hawsha qaramada midoobay boqolkiiba boqolkaala shaqaynayno si aad ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid. Maanta waa soo dhaweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana hor yaalla, sida aan u danaynayn in bulshada aan ugu gurmanno wax loogu qabto, sida haweenka iyo dhallinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo usoo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno, waxaanan ku ballannay in xiriirkii iskaashiga wada shaqaynta aan xoojino.